bulshada ku dhaqan suuqa ganacsiga goobnimada ee caasimadda Hargeysa ayaa sameeyay mudaharaadyo ay kaga cabanayaan sixir bararka muddooyinkan dambe saameeyay nolosha bulshada iyadoo sixir bararkani uu sababay in guud ahaan albaabada loo xiro meherada ku yaala suuqaasi goobnimo dadkan mudaharaadaya ayaa xukuumadda talada haysa waxa ay ugu baaqeen in la xakameeyo sixir bararkan oo muddooyinkan ugu dambeeyay aad u saameeyay guud ahaan nolosha bulshada Soomaaliland dadkan iyagu mudaharaadayay waxa kamid ah hadaladoodii abaartii miiga abaartii magaalada ka dartay in ay yaro dollarka markuu dollar cirka geelaya saameyn waxay lagu yeelatay in shaygii saakaan uu soo toosno aanu berito shan milyan isku bedelo kana weyno waxaan ku yidhinayno waxaan leeyahay nacam qaybtan bakhaarada waxa dhibaato ay ku leedahay bulshadii yarada wax naga iibsanaysay ee de rufaca u goonaysay inta yar naqaan maanta rufaci ba dhowr toban kun shilin ma ku biiray waxa ma iibsan anagu waxa ma iibina laftiga imika intaan sixir barar ku dhacay waxaan leeyahay bulshada loo naxo waxaan leeyahay maxamed xaashi aan soo celiyaan iyaga sixir bararka iyo wasiir bararka ma wax isagaa ka qabanaya waxa weeyaan tan la leeyahay waxa kacisay meheradleyda ayaa wax kacisay baharleyda wax kacisay taasi anagu waxba ma kixin karno annaga ta waxaa dan inugu jirta oo alaabta lanaga iibsadaa marka uu jabo ayuu qof waliba wax naga iibsadaa waxaan kuhi wax walba mucaashadii o dhan way kacday waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay ay sixirka ay hoos u dhinto lix boqol markuu ahaa masaakiintu way noolayd imika masaakiintii way dhibatay haafka bariiska ah inta la siiyo nin walba wuu ogyahay sonkortii ka daran baastadii ka daran saliiddii ka daran waxaan leenahay doollarka hane laga jabiyo waddanka masaakiin baa ku nool waxa dollar inagu ma qaadano lacagteennu waa leen leentahana ha la isticmaalo doollarka hana laga xirayo dawladdu ha naga xirayso waxaan hooya ka cabanaya oon aad iyo aad uga cabanaya oonu ka maladilaacna waa lacagta lagu sutay godadka nin walba ku qaatay jaabkiisa ee dahab ee siid maxaa la yidhaha waxaanan garanayn niba maamul taasaan leetaa noocu yahay inaanu ma garanayo waxa laygu yidhi isku beddelkeen doolarku wuxuu marayaa sideed boqol iyo konton baysha lay ku yidhahdeen sideedii boqol iyo konton kii maanta saxdaa la ii keenay saaka saddex milyan laba boqol saddex milyan iyo boqol ilaa maanteeqa maalmalikan laygamana iibsanaya laba doolarde intii mudaharaadkan u socday waxaa soo gaadhay suuqa goobnimo bare saabka gobolka maroodi jeex cabdilaahi jibriil gaaxnuug iyo maayirka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan sulteeko waan wada hadalnay guddidoodii bay noo soo dirayaan waana la wada hadlayaa waxay ka cabanayaan waxa weeye wixii laga cabanaya waa intay laysugu sheegaayo guddi iyo qaab loo xidhiidhaa jira laakiinse ma aha buuq iyo waxan dadkana in badan baa ku dhex jirtoon dadkii ahayn meegado dad doonaya inay boobaana markaa dadka meegadoogii way furanayaan guddidoodiina way noo soo dirayaan waana la wada hadlaya walaalayaal waxaan gaadhsiinaynaa fariinta madaxweynaha iyo xukuumadda ka hoosaysa oo dhan war degdegana waa laydinka soo saari doonaa haddii la idhaahdo idinkana mid baa idinku waajiba walaalayaal amniga ilaaliya ilaaliya amniga shaqadiinna bilaaba inoo fura meheradaha war degdega helaysaan kooda waxaa iyaguna arrintaasi xaaladda sixir bararka magaalada ka taagnan iyo weliba meheradaha la xidhay ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo xogeyaha xisbigaasi wadani waxaana yidhaahdeen maanta noloshii baa laysugu yimid dadkii maatida ahaa ee maxaysatada ahaa in ciidan bilays lasoo duldhigo dhinacii dowladdu ka iman lahayd ay la daranaya dadaal noqon lahayd ummaddii maciishaddii baa loogu yimid marka hantidoodii la cunay ee dantii guud la cunay ee lala dadaal noqon waayey waxay tani daliil u tahay dowlad xumada dalka ka jirta waxaanu shicibka ugu baaqaynaa mudaharaadka iyo dareenkooda sida u cabbireen inay wataan inay madaxweynaha iyo madaxtooyada fariintu gaadho in dowlad la'aani dadka ay ka jirto waxaanu leenahay ka mucaarad ahaan waanu ka damqanaynaa la dareen baanu nahay waanu u nimid xaaladda bartaa maatida bartaa taagan ciidan baa la dul keenay dowladdani way fashilantay ma soconayso way fashilantay shacbiga maanta reer somaliland abaartii si baan bay u haleeshay shacbigii xoolihi way ka dhammaadeen wax qorshayaalo loogu talagalay ma jiro maanta waxaad maalintii kaamamka la samayn lahaa ee lagu ururin lahaa intiis dhaqaajin karaysayna waxay tageen puntland iyo etoobiya iyo meelo ka sheeya iyo gobollada kale markii hore wax lagu tuhmayey sida gobolka awda
أبارتابان وهارنتي سي أتكي وسي حميي حاله يو لغي چوچي لوفكو دي سيري دهرگيسو هلشيغي ينفك آدهيغا ماانتا بغول كونو لانا لسيا هما كير نيكي حالا نغطة داهي وحوا يا مرر كغار كود نوليغي وكو سوقاضي يكو كو بحيي هيا لغي يو ينفك حاله ينغضو وحو عيد منا ما هايستو وحين تا دير حكومادو سعير بارر كوحو كمالها سياسة دي يطلب منا انتا داد كوا غيلنيين ما انتا وحي سوو قادي ان عاصمت دي اللحرة السوقية دي وووينا هرقيسا وداد كوا حكو ايبيان اي قرموا اي تاسي وحي كيني سامركاس ابارتي اي نولهين ميقي اجرتا قريه اني سوو قشريو دي هرقيسي هادا تشوكتا وهل دوري يا سياسة دلت ما داعد حكومادو كو وي وحكاك قباني سوحك ugu tala gashay in wax laga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyay intaba maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Sabeen noloshiisa ciiriib u galiyay wuxuu maraya oo ku sabaynaya waxaan la garanayn 9000 intoon ku dhaafa laga yaaba cid xukunta ma jirto cid goboleed gareysa ma jirto taasi haday si socotana waxay keenin kartaa gadood الشعب يقول جدوده كم يجي تشوجا كم قال هذا تشوجا الشعب يقول حنا ود باقي نمر كورين استشيان لكن الحكومة ده حنا قو باقي نهرين تاس إن ترى يسياسة عاد على تماطه وهرين تان وحلقة قبنا يو هدي كلا واحد كان دون تا ده ترى ده جامعه اللي كبا حسا قفل المرك اللي بعثه وتعبطه وكيو حيبسني وحيبسني وعيو وكي يبيني وحكو يبيه قرن وعيو oo ki abaartu haleeshe macluush haysay cid u gurmato waayo xaaladaasi waa xaalad baan waa xaalad adag markii horena waxaad moodaysay baaqa xukuumadda ka soo yeeriyay inuu gurmado dadkan inaanay jirin xukuumadda iyo xisbiga kulmiye xisbiga haakimki arintaa waxay kaga mashquuleen in doorashadii la qabto 18ka March inkastoo lagu heshiiyay hadda inaan deel la joojiyo laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in shacabiga dareen la dareen noqoto xukuumadu xukuumadiisu in shacabigeeda la dareen noqoto xisbiga haakimku la dareen noqdo arintan aan wax kale iska dhigno waa inuu arimahan sidii wax looga qaban lahaa aynu isugu tagno gacmaha isugu geysano ana xisbiga mucaarad ahaan wax kasto arintan kaga qayb geli karayno haday tala tahay haday gacan tahay intaba waxa geysanayna insha Allah ومحمد حسين شامع تلفزيون كاستار مقالة هرقيساء